بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخيارتنا داون إساي ملك استواد شوكتان كسور دوادة مركلة برنامج كحق ورن داوديال انتا اينان برنامج كأي موضوع أو كساب سينها اينان اقود بن وحان دي كعذر دارنا اينا هبين كي حليتو اها أو برنامج كوقتيجيس اها اللدنا عاصت اللايت كأوديد إلي نو سورة قلي ويساي ان برنامج كأنو ستو سايدين سو باهنو asaati caawa ayaan hadii aan leedmo barnaamijka mawduuci uu ku saabsanaa iyo qaabkii uu ku socdayba aanu sidii u ahaa idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay dagaaladii dhawaantan ka dhacay deegaanka Buuxoodle iyo mudaaharaadyadii dhawaantan ka dhacay magaalada Laascaanood hadaba su'aalaha barnaamijka looga jawaabi doono waxay noqon doonaan yaa ka mas'uul ahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Buuxoodle ciidamada Itoobiya ujeeddada ay Buuxoodle u soo galeen maxay ahayd maxaa keenay ciidamada Soomaaliland inay dagaal kula galaan ciidamo ka tirsan SSC deegaanka Widwid ujeeddada dagaalkaasu muxuu salka ku hayaa waxa soo kale barnaamijka su'aalaha looga jawaabi doona kamida maamul goboleedka Puntland sidee u arkaan mashaakilka ka aloosan deegaanada SSC Soomaaliland saddexda xisbi siyaasadeed xisbiga talada haya ee udub xisbiyada mucaaradka ucid iyo kulmiye sidee u arkaan qalalaasaha iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada SSC guddida komishanka doorashada Soomaaliland sidee u arkaan dhibaatooyinkaasi ka dhacaya deegaanadaasi ma aaminsan yihiin inay wax u dhimi karto doorashooyinka Soomaaliland ee la filayo 26-ka Juun in ay ka dhacaan deegaanada Soomaaliland haddaba barnaamijka waxaa inagala qayb gali doona inta inaan martida istuudiyaha inoo joogta idin soo gudbinin oo aan waliba si aada ugu mahadcelinayaa wariyayaasheena iyagu inoo haya warbixinno muhiim ah iyo wareysiyo ay ka soo qaadeen dhinacyada aan sheegnay ee arrimahani ay khusayso waxaan u mahadcelinaynaa oo barnaamijka aanu ku furi doonaa oo inagala qayb gali doona wariyaheenna deegaanka Buuxoodle warbixinada oo dhan inoo soo diyaariyey oo inoo soo diray waa Cabdiraxmaan Soomaali waxaa sidoo kale aan u mahadcelinaynaa oo isna warbixinno muhiima inoo soo diray oo inoo haya wariyaheenna magaalada Hargeysa Khadar Maxamed Cakulle Nuux Muuse Birjeeb oo jooga magaalada Garowe waa wariyaheenna Puntland oo isna halkaasi warbixin nooga soo diri doona Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa isna magaalada Muqdisho warbixinno arrimahan ku saabsan inoo soo gudbin doona haddii aan u soo noqono dhinaca istuudiyaha waxaa marti inoogu ah caawa barnaamijkana inagala qayb galaya haddaan ka bilaabo gudoomiyaha jaaliyadda SSC ee waddankan Britain mudane Cabdi Axmed Aadan waa aqoonyahan soo bartay cilmiga siyaasadda iyo weliba xiriirka caalamiga ah wuxuuna ka baxay jaamacado ku yaala waddankan Ingiriiska iyo waddanka Ruushka sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qayb galaya oo istuudiyaha inala fadhiya Axmed Saleeban Sancad oo isagu ahaa ku-xigeenka agaasimihii guud ee bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed sanadihii 1985 ilaa 1991 haddaba barnaamijka muhiimaddiisu waxa ay tahay oo aan istuudiyaha martidan ugu casuunay waa maxay SSC ujeeddadoodu maxay tahay maxay doonayaan inay mustaqbalka higsadaan muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland ma saxba SSC inay ku howlan tahay samaynta maamul u gaar ah oo ka barbar dhasha Puntland iyo Soomaaliland haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa laakiin inta aynaan barnaamijka bilaabin waxaan jecelahay inaynu dhageysanno warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka Buuxoodle saacadihii ugu dambeeyay sida ay tahay wariyaheena Cabdiraxmaan Soomaali waxa uu tagay qaybta dambe ee warbixintiisana aad ku daawan doontaan jiidda hore ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin halkaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada Soomaaliland wuxuu sidoo kale ka warrami doonaa jawiga guud ee deegaanka Buuxoodle oo caawa barnaamijkeenu ku saabsan yahay sida ay tahay Cabdiraxmaan magaalada Buuxoodle oo ka mid ah
magaalooyinka oo marxad beeneedka u dhaxaya Soomaaliya iyo Itoobiya xadkaasi oo gumaystihii uu ku kala qoqobay geyiga Soomaaliyeed isla markaasina ay sanadkiiba hal mar imaan jireen ciidamo ka socda kinilka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya kuwaasi oo kormeer indhindhayna ku sameen jiray xaaladaha nabadgelyo ee deegaanka ayaa waxa dhawaanahanba ku sugnaa magaalada Buuhood ee ciidamada Itoobiyaana kuwaasi oo dadweynaha deegaanka kula kacay waxyaabo xuquuqul insaanka ka baxsan oo aanay shacabku horey ugala kulmin ciidamadii deegaanka imaan jiray ugu horeen ciidamadan ayaa waxa ay xayireen wadada halbowlaha ee isku xidha deegaamada Hawdka oo dhan iyo magaalada Buuhoodle iyagoo xabsiga u taxaabay ku dhawaad 150 gaari oo laga leeyahay magaalada Buuhoodle isla markaasina ay leeyihiin gacsatada deegaanku kuwaasi oo u kala gooshi jiray deegaamada Hawdka iyo magaalada Buuhoodle iyagoo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatadii gaadiidkaasi watay ka qaaday lacag gaaraya $30,000 oo dollarka Mareykanka arintaasi oo sababtay kacdoon ballaaran oo dhanka shacabka ah anoo aad darawliinta gaadiidka goobta ayn baabuurta wadanay xasiiga jiray halka marka muddo dhan laba isbuuc ah waxay isku xirisay yihiin baabuurti qowar basareed waxa saareen far raashin wixii meesha saarna badna way lusayaan awrti yahay dadna shaqo xariisan yihiin raahada sawir ka awrti qaysan may sheegin awrti ma sheegin ku xariisan yihiin dhamaan dowladda dagaal ku dhacay saas loo baawrti ku dhacay jinka iyo baawrti loo jinka iyo taayirada loo soo saaray dhacay baawrti hadda halka saaraha iyo iyagiiba saara way ma soo gaaray dimashan wuu yeelay sababta ku xasaarida dhamaan sheegin marka laga yimaado xayiraada gaadiidka iyo lunsashada hantidaasi dadweynaha marka laga yimaado xayiraada gaadiidka iyo lunsashada hantidaasi dadweynaha deegaanka waxa ay u arkayeen ciidamadaasi Itoobiyaanka ah inay ku soconayeen qorsho siyaasadeed oo uu ka dambeeyay maamulka Soomaaliland iyadoo xilligaasi uu degmada Warwar ee gobolka Cayn ka soconayay dagaal u dhaxeeya maamulka Soomaaliland iyo ciidamada SSC arintaasi oo sii xoojisay kacdoonka shacabka hadaba iyadoo ay jiraan khaladaadadaasi faraha badan ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku sameeyeen dadweynaha deegaanka Buuhoodle muddadii toddobaadka ahayd ee ay joogeen ayay haddana si gardarra ah 22-kii bishan ugu soo tallaabeen dhinaca xadka Soomaaliya iyagoo halkaasi ku dilay Allaha u naxariistay mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka Buuhoodle arrintaasi oo sababtay dagaal khasaare badan geystay oo dhexmara ciidamada Itoobiyaanka iyo dhalinyarada deegaanka Buuhoodle dagaalkaasi oo ay ku geeriyoodeen 13 ruux oo Soomaali ah iyo 8 ka tirsan ciidamada Itoobiya waxaana dhaawacyo ay ka soo gaareen dad tiradoodu ay gaadhayso 22 ruux saw ku sheegay horta xuduuddu waa laba xad oo iskarab ah iyo in u dhaxeyso oo dowladu ku wada hadlaan fiis Soomaaliya gudihiisa sakada soo jeeda gudaheeda ayaa dhibaatooyin ka dhacday oo ka hooseysa kii wada hadalka kii Itoobiya lagu Soomaali ka ahayd saraha dhimashada shacabku 13 dhaawaco 20 iyo dhow inta la hubo inkastoo jiraan dhaawacyo aan wali soo aan bixin inkasta oo dagaalkaasi uu sababay barakac iyo qax fara badan ilaa iyo haatana ay cidlo yihiin inta badan xaafadaha magaalada Buuhoodle ayaa haddana waxaa arrintaasi barbar soconaya wadahadallada iyo waanwaan ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle isla markaasina ay kula xaajoonayaan saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Buuhoodle arrintaasi oo meel fiican maraysa meesha dagaalku uu ka dhacay waxa uu ahaa xadka Soomaaliya waxa hawshaasi maraysaa dhowr samjiga horaan ka soo gudubnay waxa joojin baan markii hore ka soo bilownay meydkii oo la kala aasay ku xigtay maxaabiistii oo aanu wareejinno aanu ka haynay ciidanka ayaa ku xigtay furkii oo aanu u wareejinno furkii ciidanka ee la hayay oo aanu wareejinno ayaa maanta gurigaba ahayd insha Allah berina waxaan u ballansanahay hantidii gaadiidkii lacagtii hubkii iyo hantidii dowladuhu u lahaa ciidanka u lahaa inay soo wareejiyaan baristeeda sulxanimada ayaan u ballansanahay halkaas wax maraya dhanka kale waxaa isla toddobaadkan gudihiisa soo gaaray degmada Warwar oo ka tirsan gobolka Cayn Cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliland ciidamadaasi oo dagaal xoogan ay kala hortageen ciidamada hoggaanka midaynta iyo badbaadada ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyadoo dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare fara badan oo labada dhinacba ah ayaa waxaa maanta noo suurta gashay inaanu booqano jiida hore ee ciidamada SSC anagoo halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo aanu ka waraysanay sidii ay wax u dhaceen gudaha waxaa nagu soo dhaaday maamulka dhul goobdoonka dhulgoosidoonka iyagoo iyo kuwa soo duulay iyagoo iyo kuwa soo dhameeyay iyo
sayida iyo meesha leeyahay wajale iyo argisan hubkan soo socodtiin kara iyaga way ku duulanka naga deegaankayga joogta gurigaayga joogna waxaan difaacaynaa rabitaankayga waxaan difaacaynaa qaranooda waxaan difaacaynaa midnimada ummadda soomaaliyeed marka dagaal baa dhacay wax iska dhicina oo aan iskaga dhicinayo maamulka lagu soo duulay ee doonayna soomaali kala gooyo waxaan lagu dagaalamayaana waa soomaaliya la kala gooyo iyo dhulkayga soomaali laga kala gooyo maayo haddii taasi dagaal ka dhacayna alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxa weeyaan ciidan ahaan waxa weeyaan hal nin ayaa naga dhintay hal nin waa naga dhaawacmay waxaase nasiib darro ah in shacabkii degmada wulud ee dagaalka xilligaa ka socday iyo shacabkii degmada tuulada ballaara oo aan xilligaa dagaalba ka socon oo ay dhaawacooda sii mariyeen ay ku sii laayaan dad shacaba oo dumar leh oo gabay ku jirto gabadh umala oo la yidhaahdo saara xareed oo marka haystay ilmo afar bilood jira aada baan uga xunnahay oo arrintaas uga xunnahay shacabka dhibaatada geeyey waxaad ogtihiin masaajidka wuduud in jiingadii laga qaaday tignikada loo dhacay la-aanta loo dhacayay marka khasaaraha runtii annaga xagga yaga khasaare sahlan buu ahaa waxay shacabka u geysteenna in sha allahu waa wax taariikhdu qori doonto oo hay-aduhuna waa nala arki doonaan iyo maaragtay ummaddu waa nala ogaan doontaa waxaa noo qorshaysan adeer ilaa aanu ka xaqiijinayno madax bannaanideeda ilaa aanu ka xaqiijinayno inaan degaankayga iyo gobolladayada iyo dhulkayga xoraysanno halka kuu soconaya waxaa weeyaan ilaa ay naga baxayaan ciidamada iyo maamulka soo jimay degaankaga ka baxayo annagu sidaan qoriga u qaadanna weeye taasina mid aan dhigayna ma aha sidoo kale intii aanu ku guda jirnay booqashadani maanta ayaa waxaanu fursad u helay inaanu la kulanno hoggaanka midaynta iyo badbaadada ee gobollada sool sanaag iyo cayn doctor salabaan ciise axmed kaar xagle toosiye oo isna ku sugnaa jiidda hore ee ciidamada annagoo wax ka weydiinay sababta soo dedejisay inuu dagaalkani haatan qarxo dagaalku wuxuu ka bilaabmay waa dagaal gardarro waddankaanu soo galay waxaanu doonaynay ilaa haddana rabnaa in si nabadgelyada deegaankan ay ku jiraan oo ay muddo si gardarro ah ugu jireen in ay si nabadgelyaa uga baxaan baanu doonaynay ilaa haddana doonaynaa balse arrintaas may samayn waxay sameeyeen weerar cadaana ayay ku soo qaadeen goobahanu joognay markii aanu iska waabinayna waxay bilaabeen inay xasuuqaan dad shacab oo maataa oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan dumar iyo caruur iyo waayeel doonimayna anagu dhiig soomaaliyeedoo daata dabda iyo hadafka hoggaanku waa nabad midnimo iyo horumar waxaanu jecel lahay in si nabadgelyo leh aanu uga saarno deegaankaas cidda gardarada ku joogta fariimo badan baanu u diray caalamka waxaanu u sheegaynaa in ay nagala shaqeeyaan in arrintaasi si nabadgelyo leh ku dhammaato shacabka ssc dooni maayaan ciidamada maleeshiyada khasabka ku joogta deegaankan shacabku waa gadoodsan yihiin waxaanay rabaan in ay dadkaas gardarada ku joogaan booqashadan oo tv-ga caalamiga ah ee universal uu ku tegay duleedka degmada woodward oo ah jiidda hore ee ay isku warfadhiyaan ciidamada hoggaanka ssc iyo maamulka somalilan oo iyagu dhowaan halkaasi dagaal xoogani uu ku dhex maray ayaa nasiib darro khadka isgaadhsiinta oo ka go'an deegaamadaasi aawadooda waxaa noo suurtagelin inaanu gudubno dhanka ciidamada maamulka somalilan oo iyagu fadhiisinkoodu yahay duleedka bari ee degmada woodward aada buu u mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna deegaanka buuhoodle cabdiraxmaan soomaali oo inoo soo koobayay xaaladdu sida ay iminka tahay sida warkiisa ugu dambaysayna waanu ka xunnahay wuxuu la xiriiray dhinaca ciidamada somalilan saraakiishooda wayna u suurageli weysay hase aatee waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca siyaasiyiinta xisbiyada somalilan oo iyaguna ka jawaabi doona waxa halkaa ka dhacay iyo wasiiro ka tirsan iyo xubno baarlamaanka puntland ka tirsan oo iyaguna arrimaha ka hadli doona iyo dowladda federaalk oo iyaduna arrimahaasi ka hadli doonto ee ku meel gaarka ee soomaaliya intaba waa inoo soo socdaa laakiin marka hore martida ayaan barnaamijka wax ka siinayaa cabdi axmed aadan waxaad tahay sida aada noo sheegtay gudoomiyaha ssc jaaliyadda waddankan britain
filimkii ama videogii wariyaheen cabdiraxmaan soomaali uu hadda inoo soo duubay oo annaga iyo daawadayaashaba aan daawanaynayna waxaa ka muuqday ciidamo ssc iyo xaaladda deegaanku inay iminka gacanta ku hayaan ssc dad badan sida ay la socdaan muran baa jiray ku saabsan deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn oo u dhexeeya puntland iyo somalilan lahanshiyaha oo sidii loo maamuli lahaa dabcan labada maamulna way isaga kala dambeeyeen ssc maxaa tahay horta marka ugu horeysa waxaa salaamaya madweynaha naga daawanaya fogaan aradka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaadana waxaan taxsiyad ballaaran u gudbinayaa dadweynihii lagu xasuuqay buuhoodle ee cadowga ku xasuuqay ayaan u gudbinayaa iyo walwalna fahaanteeda iyo bal haracba ta labaad marka aan ku soo noqdo ssc ssc waxa weeye waxay ka kooban tahay saddex magac oo xalaala soomaalidu waxay ku dagaalami jirtay saddex magac oy ku jirto soomaali oo sa waxaa la ogaanay magacii soomaali odhan jiray muu dhimanay inuu bakhtiyey oy dad bakhtiisteen soomaalidiidii marka waxaanu ihi halkii aan ka daba teginee saddex magac oo deegaan ka kooban abuura waxaanu samaynay saddexdaa magac oo ka kooban sool iyo sanaag iyo cayn oo ah deegaanka ay degaan daraawiishtu daraawiishtu oo ah taariikh ku leh adduunka taariikhda adduunka iyo taariikhda soomaaliyeed waa aynu fahamsannahay soomaali ahaan gebi ahaan daraawiishtu ssc waxay u dagaalamaysay xorriyaddii soomaaliyeed iyo midnimadda soomaaliyeed daraawiishtu waxay dulqaad u ahaayeen in ay wax walba marka ay soo wajahaan inay waqti siiyaan waqtiga ay siinayaana uu noqdo waqti ay kaga baaraan degaan xaaladani se u soconayso nasiib wanaagsani labaatan sannadood oo ka dambeysay qarankii soomaaliyeed markuu baabaayay ayaa waxa aanu sugaynay soomaalisay doontaba siyaasadda haloola jijiitee bal xaaladda soomaalidu halay ku dambayso waxaanu ogaanay xaaladda soomaaliyeed in ay ku dhacday hog ballaadhan markaanu ogaanayna waxa aanu u kacnay sida uu sheegayo hogaamiyuhu midnimada iyada dhaqaaqa soomaaliyeed oo halkii laga bilaabay dhaqaaqa soomaaliyeed wuxuu ahaa sool iyo sanaag iyo cayne inaanu mar labaad aanu qorigaygii boorka ka horgufno adigu dhanna ma tihiin hadda puntland iyo somalilan dhinacna siyaasaddiinu ma raacsana hadda waqtigan imi kala joogo dhinacna ma raacsana dhinacan raacsanaya waxa weeye waa qaran soomaaliyeed waa calankii buluuga ahaa oo aan ku soo celinno dalka soomaaliyeed meel walba laga taago oo midnimadii soomaaliyeed la soo celiyo soomaali diidka iyo waxa soomaali nacabna deegaanka ssc aanu ka saarnay aad baa umaadsan tahay cabdi axmed waxaan siinayaa markan axmed saleebaan sancad mudane sancad cabdi axmed wuxuu noo sheegay mabaadiida guud iyo sida ssc ay ku shaqaynayso inaanay dhinna raacsanayn laakiin sida cad waxaa jira dad siyaasiyiina oo deegaanada uu cabdi sheegaayo u dhashay oo labada maamul xilal ka haya mas-uuliyiina hadday tahay dhinaca odayaasha dhaqanka golaha wasiirada baarlamaanka somalilan iyo puntlandba ku jira marka sidee ugu qancin kartaan dadkaa siyaasiyiinta ah inay fakerkiina qaataan miyaanay ahayn in marka hore xaaladda si guud looga hadlo inta aan lagu dhawaaqin inaad keligiin uun soo baxaysaan iyadoo labada dhinac aad ku kala jirtaan weli bismi illahi raxmaan raxiim marka hore horta waxaan mahad u maqayaa t v-ga universal fursadan qaaliga uu na siiyey waqtigan na siiyey in uu raayiga iyaga uu ogaado oo u jeediyo caalamka u jeediyo marka xigta waxaan tacsi u dirayaa dadkii lagu xasuuqay ballaharac iyo agagaarka woodward iyo buuhoodle ilaahay naxariistii janno dadka ha ka waraabiyo dadkoodiina samiriga iimaan ilaahay ha ka siiyo marka xigta waxaan cambaaraynayaa wixii falalkaa ka dambeeyey ee sameeyey taariikhdana qorisa lagana hari maayo marka xigta waxaan baaq u dirayaa ciidamada soo galay dhulka sool sanaag iyo cayn inay ka baxaan oo weliba si nabada
kaga baxaan ummada Soomaaliyeed waa wada daris waa wada walaalo dhigidaata ma wanaagsana waa inay ka baxaan dowladnimadii Soomaaliya waxa u dambeysay 1990kii 1990kii ka bacdi dowlad Soomaaliyeed oo hana qaaday ma jirto reer wal oo Soomaaliyeed ama deegaan wal oo Soomaaliyeed ba dadkiisii dhulkiisii buu ku noqday deegaan Soomaaliyeed dad ku nool in deegaan kale oo Soomaaliyeed dad ku nool ay ku duulaan waa xaq darro waa gardarro dhulkayaga iyo deegaankayana cid aanu marti uga noqonno iyo cid aanu magan uga noqonno midna ma jirto su-aasha u soo noqo marka su-aasha haddaan u soo noqdo waxa weeyaan dadka sool sanaad iyo cayn dad laysku haysan kara maaha waa ummaddii qaranka Soomaaliyeed ummaddii ugu weyneyd weeyaan dad laysku haysan karo dad la sheegan karo dad la kala jiidan karo dadkaas waxay go'aansadeen danahoodii inay ka tashadaan meesha shacab baa ku nool shacabka ku nool boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxay rabaan inay gacanta ku haystaan masiirkooda iyo danahooda haddee soo lama dhihi karo shacabka wax hadda cod u qaaday waxa ay doonayaan ma jiro qolada ku jirta Soomaaliland ee ka tirsan deegaanadan aad ka soo jeedaan iyo qolada ku jirta Puntland ee deegaanadan aad ka soo jeedaan iyaguna ka tirsan oo wasiirada iyo baarlamaankaba ku jira iyaguna soo ma dhici karto inay ku doodayaan shacabka badankiis inuu iyagu fakar ahaan raacsan sida adinku hadda u sheegaysaan shacabka majoritygiisu ama boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxay rabaan ayatiinkooda iyo danahooda inay gacantooda ku qabsadaan ninka u shaqo taga meel u shaqo taga wuxuu la mid yahay ninka imaaraadka u shaqo taga imaaraadka ninka u shaqo taga waa nin shaqo doontay nin shaqo doontay iyo dadka deegaanka iyo masiirkoodu waa kala jaad dadkii way baraarugeen way tooseen waxay go'aansadeen gacanta inay ku qabsadaan danahooda iyo masiirkooda iyo ayatiinkooda oo ay u noolaadaan sida ummadda Soomaaliyeed u nooshahay dad kale u nool yahay ee ay deegaankooda xor ugu nool yihiin maaha ummaddan ummad la qari kara maaha axmed aad baad u mahadsantahay cabdi adiguna waa mahadsantahay fakarkii guud ee SSC inta aanu kaga gudubno dagaal baa dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay buuhoodle iyo wedwed ayuu ka dhacay midna wuxuu dhex maray dadka deegaanka buuhoodle ciidamo ay leeyihiin iyo ciidamada Itoobiya sida la sheegay deegaanka wedwedna wuxuu dagaal ku dhex maray sida haddaba aan ka daawanayna wariyaheena cabdiraxmaan soomaali uu soo diray ciidamo SSC ah iyo ciidamada Soomaaliland adoo soo koobaya dagaaladaas ujeedadoodu maxay ahayd kii buuhoodle ka bilow midka wedwedna ku xij markaan ka bilaabo dagaaladaasi bilowgoogu wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed siduu sheegayay wariyuhu ee ka soo warramaya buuhoodle dagaalkaas siyaasadeed wuxuu la socday doorashooyinka la leeyahay dhulka waqooyiga soomaaliya ka dhacaya somaliland baa ula jeeda anagu soomaaliyeed ma aqaana waxaan aqaana dhulka waqooyiga soomaaliya aan aqaana waxaan u aqaana ma sheegaya dhulkaasina waxaa la jeclaystay in la tago oo la geeyo sanaadiiqdii foodka sanaadiiqdii foodkana dhulbahanta dadka SSC-gu ma footaynayaan oo gacantii ka taageen laakiin xisbiyaashu in iyagu isu khiyaamaynta sameeyaan ay sanaadiiqda ay ku gurtaan marka dagaalka ka dhacay buuhoodle oo Itoobiyaanku ay soo galeen adigu waxaad aaminsan tahay inuu xiriir la leeyahay doorashooyinka Soomaaliya xiriir buu la leeyahay nimankii aanu qaqabanay interviewgii laga qaaday iyo dacwada laga hayaana way sheegeen in arrintu ka socotay dhulka waqooyiga ragga xukuma ayay nimanka markaa yimid inay ka soo wada tashadeen way tala meesha ku yimaadeen ayay sheegeen marka ciidamada Itoobiya bay ahaayeen sida odayaal deegaanka ay noo sheegeen marka ciidanka Itoobiya ma waxaa amar siinaya qoladan aad leedihiin waa iska soo horjeednaa doorashay samaynaysaa masaas baad aaminsan ciidamada Itoobiya ee sentraalka ciidamadan ma ahayn waxayna ciidamada kilinka shanaad ciidamada kilinka shanaadna waa beelo beel Soomaaliyeed baa meesha timid oo sidata haragii amba harag shabeel Itoobiya magac ahaan saaran laakiin niyad ahaan Soomaaliland ayaa soo galay meesha waa tahay waa maasata kii wedwed inooga waran ka wedwed ciidamadii joogay Soomaaliland ayaa waxay jeclaysteen inay fisadaan oo ay galaan ilaa ay wedwed oo hawd markoore may joogin hawd ay ku fidaan nasiib darro waxay ka soo ruqaasadeen laascaanood
جيدي أي سومريان إلا أمريكا الحسوس حدين بقى واحد يلا وحيد هلا هاي ولا بس بي سومريان ده كي مقاحية كيف اللي بريسنا يه شها سواي شها سواي أروريمو أمريكا هي ما دور ولا وحي أي أباه نايم بي هلين مقالة ده صوغة لقده يقا لكن ستح معلومات بيانا كما عبين إذا ما دي إسي سيبا كوهر الرسال إلا إنتي كل مريان أمبال لغا سارا يالا كما بحيال الكاس واتهي أحمد سؤال بانكو الدين يا دقال الله بانكو صابسن إذا كا سومالي لان ود ود يميد وحال اللي يهي وحا كتشرا إذا مد ديغان كان إسي سي آت شاقان إشان أبدا الشي وحالكا دقال كا كتشرا مكا taa macneedu soo ma ahayn dad deegaanka ahi oo qayb ka mid ah inay halka ku dirirayaan may waa khald weeyaan ma jirto taasi waxa weeyaan dhowr qof ama dad yar ama dad iwilal yar oo la khaldo wax micno oo ay sameeyaan ma jirto arintan waa loog yahay waxan waa loog yahay dadka waa lagu soo duulay duulan qaawan baa lagu soo duulay waana khald duulankaasu waxa weeye dadka ku soo duulay ee ka yimi galbeedka uga yimi waa inay ka baxaan waa inay ka baxaan dhulka waa inay ka baxaan waxa weeye barafka Siberia rag baa ilaashanaya didibka laas aanan rag baa ilaashanaya waa ahmed oo maadsanta su'aal kale ku weydiinaya waxaad noo sheegteen adiga iyo ahmed deegaanada SSC inay yihiin deegaano ka madax banaan Somaliland iyo Puntland wax ka socda Puntland oo masuuliyiin ama wasiirra ama xil dibaana ah iyo wax Soomaaliland ka socda oo xaaladan u yimid inay qaboojiyaan ama u soo socda miyad maqashay anuu ma maqal waxa weeyahay way manayaan anuu ma maqal waxa weeye dad baa jira isma jira ummadan isma leedahay waa ummad dhaqan leh dhaqan baanu leenahay 14 isim baanu leenahay أفر إيه تومانكي اسم بورو ودل باق بي كسو سارين قوان بي كسو سارين قوان كأي كسو سارين وحوية إنا اللي اسكين بترين داتك قلبيتك وغوي قلبيت وإنا انا اسكين بترين وإنا باق اسم مدى أي سول إيه سناغ إيه عين سو سارين وإنا احترامان وإنا تحقل إياه أنك داتك هاسو وحي نودسين خصوصي بي نودسين هقام بي نودسين talada iyo halka ay taala taasaanu ku soconaan waa tahay abdi su'aal baan ku weydiinaya kadib waxaan u gudbi doonaa oo siin doonaa wariyeena Nuux Muuse Barjeeb oo garowe jooga aan ku weydiiyo Soomaaliland waan gartay inaad leedihiin waa inay ciidankeeda kala baxda oo aagayaysan imanin Puntland wasiirra ka socda iyo xil dhibaano ma tagi karaan deegaanka oo wax ma ka xalin karaan ma u ogoshiin dhanka Puntland in leedin kaga yimaado een wallahi anigu shakhsi ahaan lagu saano qabo een horta Puntland een Puntland horta aan la kaalay magacaana aan la kaalahayn Puntland aan la ka abuurnay haye soo garmaysid marka waa uu ogoshiin Puntland dadka Puntland ku nool waa dad dadkayaga min naxbin min diidanin laakiin Puntland waxa ku dhaleeyna maamulka maanta haysta ayaan ahay maab jira laakiin Puntland nabi kuma diidanin sida hadda markii hore aad noo sheegtay waxa tiray SSC way ka madax banaan tahay Puntland iyo Somaliland waxaan doonaynaa inaan aayaheena ka tashano oo maamul sameysano haddana waxa ka muuqda Puntland wali anaga ah leh madax banaanidu waa kala gaar haye madax banaanidu waxa weeye madax banaan siyaasadeed haye iyo madax banaan wada dhalasho haye wuxuu waa kala gaar weeye haye ninka Puntland jooga كم حجة الله سعره ذي بهذا يسقون أي كم حجة دروي أساسي وهذا دلش على أنا يا عبد السين لكن ما مرهان وسر إلى صباح وماشي مادان أو وحبان حلينا إن يرهدان سدا وركتان نك وسير كأ ها مكرا كإيمان أيام مقدس ما صور لك تكسب المقصنة هدو مقدس كإيمان أيو وصوم على ما كإيمان أيو هدو بلان كإيمان أيو وهذا دلش هان لو إيمان أيو وواو ودو الله كان ودنا سوغوشين ودي كرنو سومالي لاند سومالي لاند ما ارك كرنبا وحنا ما ارك كرنين اسكو ديغان اسكو راي اسكو فكرت بانا لهين واتاي وما سنتاي داود يال مركن وحان كو وريجينيا
wariyaheena nuux muuse birjeed oo jooga istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada garoowe isagoo inoo soo gudbin doona waraysi uu la yeeshay wasiirka kalluumaysiga puntland xildhibaan ka tirsan baarlamaanka puntland iyo qaar ka mid a dadka ama odayaasha reer s s c ee jooga garoowe ee nuux muuse birjeed adigaan kugu soo wareejiyey aad ayaad u mahadsan tahay tan iyo markii ay soo cusboonaadeen colaadani cusub ee ishaysata laascanood ilaa iyo deegaanka buuhoole ee laisku yidhaahdo s s c waxa ay noqotay hadalhayntii ugu badnayd deegaanadan puntland maamul goboleedka puntland iyo dadka deegaanadaasi u dhashay magaalada garoowe joogana siyaabooyin kala duwan ayay arrintaasi uga hadlayeen haddii aan ku hormarno mas-uuliyiinta maamul goboleedka puntland arrimahaasi waxa ay ku eedeeyeen maamulka somalilan oo ay sheegeen arrimaha sanaadiiqda ee doorashooyinka ay somalilan inay arrimahaasi iyo colaadan cusubba ay horseedayso sidoo kale shirar jaraa'id oo kala duwan oo arrimahaasi looga hadlayo ayay ku qabteen magaalada garoowe ee maamul goboleedka puntland xaruntu ah inta badana puntland waxa ay sheegtay in arrimahaasi haddii ay sii socdaan ay sii hurin karto colaadda labada dhinac u dhexayso haddana waxaan gudagelaynaa waraysiyadii aanu la yeelanay mas-uuliyiinta maamul goboleedka puntland ee arrimahaasi ku aadan waxaan ku hormarayaa wasiirka kalluunka iyo kheyraadka badda oo ka mid a wafdi maamul goboleedka puntland ay u dirtay deegaanka buuhoole oo inta uusan bixin u waramayay barnaamijka ugu horeynna waxaan weydiiyey xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanka s s c iyo puntland sida uu aragto meesha hadda dhib badan baa dhacayo dad shacaba iyo hormada etoobiyaanka arrimaha doorashooyinka iska yar dhacay khasaare weyn baa halkaa ka dhacay aniguna sida ka faadaysanaya wixii halkaa ta ku jirta waxaa leeyahay ilaahay naxariista koraad iyo wixii la filay wixii la dhaawacayna waxaa leeyahay bililaahay lagu saaro hawlo siro arrintaas isku dhaca mala fiirsan baa meesha ka dhacay wuxuuna ka dhacay xagga xadkan puntland buu ka dhacay arrintaa gacantaa lagu qabtay mas-uuliyiin dowladda ama hadda way jiraan xagga etoobiyan aada baa loo soo gurmareeyo laba dowladood oo jaarna ah aadna xagga ammaanka isaga kaashada etoobiya ay gurmaan yihiin labada dhinac oo xoog baa arrintaa la saaray meydka waa la kala aasay dhaawacyada waa la kala guray hadda bal khasaarihii dhacay sida loo qiimeyn lahaa wax la isugu soo dhoweyn lahaa mudaarada lagu jiraa arrintaasi waa taa annaga lafteeda waxaan socon lahay hawsha gabagabadeeda deeran goobjoog noqono oo dowlad ahaan aanu halkii tagno sida dagaalo kale oo iyana gardarro ah oo deegaanka lagu qaaday oo somalilan soo qaaday dad badan oo shacabaa sideeda gadalaayay ilaa toban gaarayay dad intaa ka badan ama aan isleeyahay waa ku lama laamayaana waa la dhaawacay waa magaalada lugud waxaa la saaray miisaan aan caadi ahayn awood aan caadi ahayn baa la saaray soddon kilomitrbaa meeshaa keliya dadkii shacabkaa intaa gacantaa la mariyey khasaaro ballaaran oo mafiyan maarana halkaa waa laga geystay waxaa jira xataa lagu dhufo baabuur tigninka kaayirka lala dhacay oo la shiray baa jira ma garan karo cadaawadda intaa leeg xilliga waxa loo soogay laakiin waxaan u isleeyahay waa maarimo rooti kaleho in la caqaladeeyo kulli maamulkooda inuu caqaladeeyo doorashooyinkan iyo waxaas laakiin waxaan isleeyay dadka reer somalilan arrintaa way arkan baan loo isleeyahay socodkeedu wuxuu ku saabsan yahay inaan soo keenay inu barakaa dhacay puntland marka colaad ma wado laakiin kulla dadkeedu maxsuuq badan loo geystay dad badan baa la laayay weliba si xumaadaadoo loo laayay waxaad moodaa deerka dowladda imanka in uu ruwanayo oo aanu kaliba ka fadhiisan doonay dadkiisii oo nalaynayo ka fadhiisan doona laakiin xilligan abaaba dadaalooa ka muuqda arrintaa dowladda qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka puntland ayaa iyaguna cambaareeyey arrintaasi waxaana ay sheegeen arrimaha doorashada inay yihiin kuwa ugu badan ee sii hurin karaya isqabqabsiga maamulada somalilan iyo puntland gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay xildhibaan bashiir liilan waxa uu ka mid yahay golaha baarlamaanka maamul goboleedka puntland waxaana inoo feersa lagu sheegay xildhibaanada maamul goboleedka puntland fikirkooda ku aadan arrimahan soo cusboonaaday aad iyo aad waxaan uga xumnahay la soo nooleeyo dhibaatooyinkii soomaaliya oo puntland iyo soomaaliya ay nabad ka ahay ka badbaaday haddase xukuumadda khiyaala ay qodqodayso waxaa kaleetoo aad iyo aad uga xumnahay ciidamada ku soo duulay buu hoolle ee ka soo duulay
طراخ aad baan uga baxay arrintaasna waxaan iskaga sugaynaa jawaabteeda dowladda itoobiya hadba sida ay u aragto waxaa isu bahaystay xukuumadda riyaale iyo maamul goboleedka dahoor ka dhisan waxay isu bahaysteen inay ku soo wada duulaan magaalada kuufaliya dowladda qaar ka mid a dadka u dhashay deegaanka s s ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan arrimahaasi uga hadlayay injineer maxamuud caydiid waxa uu ka mid yahay gaaliyadda s s ay iminka u joogtay magaalada garoowe arrimaha guddiga s s ay samaysteen ee arrimahaasi ku hadlana waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen maadaama injineer maxamuud caydiid uu kasoo jeedo deegaanka s s aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida labada socdo 22-kii bisha dagaal baa ka dhacay aaga la yidhaahdo wurwin ilaa meesha la yidhahdo mxuu ilmo dandan balihara dagaalkaasoo soconayay caruurtii ilaa iyo makrimnimadii soconayay dagaalkaa khasaaray naf iyo maal iyo ciidan ya baa ka dhacay nimankaa soo duulay isaabay hargeysa kasoo duulay oo aadad aanay horu joogi jirin doonaya inay qabsadaan oo doorashooyin iyo duulaan ay sugutaa ku gadanayay khasaare baan baalka kasoo gaaray oo ku jiraan saraakiin laga qabtay xaabiis laga qabtay baabuur laga gubay oo laba ahay halka hore laga gubay baabuurtaasoo mid ka mida ay jiiteen mid ka midana qorigii ciidamada xoreynta s s ay ka furteen qorigii baabuurkiina isagoo gubanaya laga tegay waxaa jira odayaal ay ku laayeen meesha la yidhaahdo wurwin oo oday 80 jir uu ku jiro odayga la yidhaha xariid maxamed xoosh waa 80 jir waxaa kaloo la socday faarax deysan mire 70 jir waxaa kaloo la socday nin la yidhahay saciid faar cali oo ay yaran yihiin nimankaas waxay ugu tageen inay afhiyaan oo yidhahdaan magaalada weyn nimanya usarabaxa meesha balaharec la yidhahdo iyadana sidoo kale dagaal baa ka dhacay nimankaas aroortii marka khasaarada aan loo geystay waxay sameeyeen dadkii shacabka ha ku weydiiyeen magaalada balaharec gabadh maqaayad haysata oo lix caruuro leh waxay isasiiyeen saxra xareed saciid baagoora la yidhahdaa gabadhaa been bay jiirsiiyeen dhammaanba arrimahaasi waxay ahaayeen kuwa la xidhiira muranka dhanka suuxdinta ah ee u dhexeeya somalilan iyo puntland tan iyo markii xiisadda deegaanka buurhoole ilaa iyo laascarood ay soo cusboonaatay waxa ay keentay mudaaharaadyo kala duwan oo ka dhacayay qaybo ka mid a puntland magaara imantana waxaan ku soo wareeyay waa tahay nuux muuse birjeeb oo ku sugan istuudiyaheenna magaalada garoowe oo inoo soo gudbinayay fikradihii ay ka bixinayeen qaar ka tirsan wasiirada iyo xubnaha baarlamanka puntland waxyaabaha ka dhacayay toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka buuhoodle iyo deegaanka wedwed martida ayaan dib ugu soo noqonayaa mudane sancad su-aal baan ku weydiinayaa ku saabsan arrimahan taagan haddaan dib ugu soo noqonno dagaalkii buuhoodle ciidamada itoobiya ee halkaas soo galay markii dambe waa waan baa lagu dhameeyey oo sida wariyaasheennu ay ku soo warrameen xaaladdu way deganay waa waanta yaa dhameeyey sidee ku dhammaatay maxaa hadda lagu kala tegay maxay ku dhammaatay waxay ku dhammaatay waxa weeyaan odayaasha deegaanka oo isimada deegaanka jooga iyo nimanka ciidamada itoobiya baa is-arkay oo wada hadlay in dhoweydna way wada hadlayeen mudday hadda wada hadlayeen wadahadalkiina waxaa lagu dhameeyey waanwaan in wixii la kala hayay laysu wareejiyo waana laysu wada wareejiyey weli still inkastoo aanay wada dhammaan oo ay maanta ilaa berito weli ay socoto oo ay weli ay dee weli qaybi harsan tahay oo weli baabuurtii la sugayay inay wareejiyaan si aan warka ku hayo ilaa saaka galabta kama warhayo inay wareejiyaan baa la sugayay laakiin waxa weeye waanwaantu meel wanaagsan ayay marasa marka yaa ku dhex jira waanwaanta ma odayaasha deegaanka buuhoodle iyo saraakiisha itoobiya mise cid kalea ku jirta anigu intaan ka warhayo waxa weeye odayaasha deegaanka waxa weeyaan isimada deegaanka waa la wareystay idaacadda b b c dana waa laga wareystay waxa weeye iyaga ayaa u badan hawsha u badan oo wada oo la wada nimanka saraakiisha itoobiyaanka waa tahay daawadayaal goordhow waxaan idiin soo gudbinayaa isna wariyaheenna magaalada hargeysa qadar maxamed cakulle oo inoo soo gudbin doona fikerka iyo waxa ay ka qabaan saddexda xisbi siyaasadeed ee somalilan iyo guddida komishinka somalilan doorashadeeda waxa ka dhacay deegaanada sool iyo sanaag iyo cayl mudane cabdi sool sanaag iyo cayl sida la og yahay beelo kala duwan baa degan
وبيلاها صوتن بعد وكيل كتيهن أذنك مساء وحلل هاي إسكو مبدأ بينه كان هاي وحقه إن بنتلان إيه سومال لان مدنا عن لراعين أو ما ملقوني وتاقن عدن قطان إن هرتا مركو هو رسو حلو الشقايا دي ميلو ويدقية هاي دماشورتي ليد مانورتي ودوينه دي وحلو يديو كل با إنت بضان لين أقوم بلوتي جرسده نوح فيلايا إن ديغانا دانا تشيغي سيد إني ريالك لن يلدقان ويدح كرتا لكن ريالك لن يلدقان يقول دودو سيدا كوا أتشيغي سيد اللي هذا هاي قادو الباتو وحجرا سومالي لادي يبدلان توغو وشغتقي أوكالي وشغتقي بان كوا دقن باتشا إيه دقن بدي سيدا سوكالي أيو بيقولان كنو دقنيهين لكن أنا كوا حنا يددي مغراضي oo maskax furan oo dagaaladii labaad waxmaamul jiray waxaanu siinaynaa dimuqraadiyadooda iyo maskaxdooda iyo taladooda markii dalka dejino waxba kama yeelanayno haday iyagu SSC markii sidaa isku taabso hoggaamintiina xagee tahay marka SSC xagee aaminsantiin inaad maamulaysaan marka aad maamul samaysataa ila xagee een horta deegaanka SSC baan maamulaynaa haye meel ila oo soo deegayso haye deegaan kii hadda waxaan jecelahay inaanu cadow ka kicino oo xoreyno haye soomaad garan deegaan kiyagu daraawishto hadda dib ugu noqotiin ilaa waxaan u galeynaa burco deegaan aan markii horeetiin eelka yaro waa la ilaa oday dulbaanta baa qoday oo deganaa reerku halkaas u deganaa jira halkaaba leeyahay si xuduuddu meesha ay tahay adigu waxa weeye marka dhulkayga xoreyno haye halkaanu marka isku wimaadno ee isku afkarno ee weliba iyagana aanu lilaahno aan waawanaan ku dhameyno ayuu baan markaas isku wimaaneyna laakiin wali hadda anaga deegaankayga waa ilaa burco ayaan cagcagayneyna waa tahay cabdi waa maadsan tahay axmed su'aal baan ku weydiinayaa cabdi wuxuu yiri deegaankaanu doonaynaa inaynu xoreyno oo xoog baa lagu haystaa hadda sida lala socdo Soomaaliland marka ay Puntland ka qabsanaysay deegaanadaas dagaal weyn oo sidaas ma u soo dhicin dadweynaha deegaankuna waxaad mooday inay soo dhaweeyeen Soomaaliland marka maxaa keenay hadda in loo arko Soomaaliland cadaw dhulkii haysta oo ku soo duulay oo hadda laga xoreynayo sida maxaa ku dhacday wala soo dhaweeyay waxaan maleynayaa taas aad tiri wala soo dhaweeyay anigu ma maqal wala soo dhaweeyay haye lama soo dhaweeyin xoog bay ku soo galeen xoog bay ku qabsadeen rabitaanka shacabiga kuma iimaan way soo galeen haddii la soo dhaweeyey 14 isba dadka deegaanku leeyihiin 14kii isin min kaliya kama joogo laascaanood taasaa ku tusasa haddii jiraan waxay jiraan meesha la yaabuuro wadalba joogaan waxa weeyaan inay arkaan inay xitaa isimada iyo saraadiinta waqooyi galbeed waa inay fahmaan 14kii isim ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xagee ku sugan yihiin waxay ku sugan yihiin buuro wadalba ku sugan yihiin maxay uga tageen waxay uga tageen waxa weeye protest wey waa protest taasaa ku cadeynaysa dad soo dhaweeyay inaanu jirin waa protest wey waa xoog bay ku yimaadeen markaba waa xoog isimadu way ka baxeen isimadu way ka baxeen iyagoo xeerinaya nabadda iyagoo xeerinaya jaarnimada iyagoo xeerinaya dad wada dhalashada iyo dhaqanka ayay inaan meesha dhibaato ka dhicin bay uga baxeen haddana 10 baaq bay soo saareen waa laga dhaga adeegay waa laga dhaga adeegay waxaanu hadda u sheegaynaa isimada ama salaadiinta waqooyi galbeed inay wiilashooda kala baxaan deegaanada SSC inay kala baxaan qadiyadan muxuu ahaa kala goynta wadankuna waxa weeye SSC kaliya uma taalo Soomaali oo dhan bay taalaa Soomaali oo dhan bay taalaa sanad aad baad u mahadsan tahay daawadayaal markan waxaan ku wareejinayaa wariyaheena magaalada Hargeysa Qadar Maxamed Cakule Qadar wuxuu inoo soo koobi doonaa oo uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliland hadii ay tahay xisbiga talada haya ee udub xisbiga mucaaradka kulmiye iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee ucid waxaa sidoo kale wariyaheena uu la kulmay oo arrimahan ka soconaya buuhoodle iyo laascaanood iyo wadwad wax ka weydiiyay guddida doorashada Soomaaliland oo iyada su'aasha la weydiiyay ay tahay ma waxbay u dhimi kartaa qalalaasahan ka soo cusboonaaday deegaanadaas doorashooyinka la filayo 26 Juun
bisha soo socotay inay ka dhacaan Soomaaliland markaan waxaan ku wareejinayaa khadar maxamed akulle khadar adiga war ma tan cabdu qadir nadara sida aad u sheegtay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolada bari gaar ahaan deegaanada buuhoodle iyo laascaanood ayaa waxaan wax ka weydinay oo aan su'aal isku mid ka weydinay saddexda xisbiga Soomaaliland xisbiga talada haya ee udub ayaan wax ka weydinay iyo xisbiga mucaaridka ee kulmiye iyo xisbiga kale mucaaridka ee ucid ugu horeen waxaan jeclahay inaan daawadayaasha u soo gudbiyo su'aasha aan weydiinay waxay ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer Faisal Cali Waraabe oo aan weydiiyey balaadh xisbi ahaan sida ay u arkaan xaaladaha ka soo cusboonaaday waqtigan deegaanada buuhoodle iyo laascaanood Faisal Cali Waraabe waxa uu ku jawaabay warka xunahay dadka ku geeriyooday magaalada shaqooyinka aad iyo aad baan uga xunahay laana maanta loo baahnaa in liig dambe hore Soomaaliland dambe Soomaali uu baxo loo baahnaa dibaatada maanta ka tagay waqti wax dushka saarad waxa weeye dadka iska soo urursay dibadaha ka yimi Maraykanka iyo Yurubta kale dhulkii maatidooda deganaa damacsan iyo degeliya iyagoo dhibaatada soomaali ku dhacday oo 18 sanooda ay soomaali ahay maanta ku bursaneed soomaaliland ku nabad gashay daraaladaas halkay uga faan lahaayeen inay midgeyar ka adkeen lahaayeen oy horumarka ummadda ka shaqeyn lahaayeen dadka intay diyaarada soo qaateen lacagtii qaxuntida soo gurteen ay dabka geliyay dabkooda maanta maatidooda baxiyay iyo tata kow ay ka tahay talabada waxaa iyo caan kale oo dowladda soomaaliland ay ku guuldareysatay inay buuhoodle oo u sheegaan in maamulkaasi kale anagoo in ilaa 300 dheeraad askari ay ku qaataan mushaar ka qaataan waxaas markaa meel aan sharci ka jirin oo fawdo ah dawadda kicaak u ahaa nabadgelyadiisu ilaashanaya xaq baan u leeyahay inuu nabadgelyada deegaankiisa wadanka kale ilaashada Itoobiya in meeshaas noqoto meel ay ku dhasho fawdo ka abuurato oo ergixiso ku dhalato oo magaalada Israa'iil dhibaato keena dalkooda de xaqbu wadanka soo leeyahay inuu nabadgelyo dadkiisa iyo dalkiisa waa ilaahay ciidamada Soomaaliland ee tagay xuduudaha tagay wawarna xaqbu u leeyahay dalkoodii bay tageen dal ajnabiya meeteen waxaan leenahay dadka degmada degan laascaanood iyo degmada buuhoodle yaan nimar caruurtoodii iyo dadkoodii geystay dibadah oo keeniya laga guray oo qaxoonsu ahay yaanay caruurtiina hadda nabood u bilaabatay oo maanta de laascaanood maanta jaamacad bay leenahay qofkii qoftile waa la diliyaa nabadgelyaa weeye suuqa lagu siiya dil aanay mandhaco waxa weeye markaa yaanay dhibaatada sharci dahrada ah ee xukun darada ah ee maamul darada ee ku waartay buuhoodle yaan isku soo fatiyeen baaleena iyadana waa inaanu insha allahu tacaala cudurkadaama waxaan diyaar u nahay in dadkaasi waxay tabanayaan oo dhan aan buuxino inaan walaalnimadii iyo wadagalashadii soo celino inaanu ka fakarno sii dulkiina aan u horuman lahayn inaynu wadadii lagu jiray qabiilka aynu raacin inaynu raacno wadadii wanaagsaneed ee ilaahay inoo tilmaamin dariiqa mustaqiim inaanu raacno antuna insha allahu tacaala xisbigana soo caawiya dhibaata iman mayso dagaal iman maayo qabiil iman maayo dagaal annaga insha allahu tacaala dalkan cagaa u taag doono markaa waxaan leenahay ka xumahay dhibaatada sidoo kale waxaanu su'aaltaasi la mid ah isagana aanu hor dhigay oo aan weydiiyay afayeenka xisbiga talada haya ee udub Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey waxaan jeclahay isagana inaan idin soo gudbiyo jawaabta uu ka bixiyay xisbi ahaan sida ay u arkaan xaaladahaasi marka ugu horeysa aad baan uga xunnahay inay dhacdadaasi dhacdo waana dhacdo nasiib darro ah maanu jeclayn inay dhacdo waayo dad baa ku dhintay walaalaheena oo waxina tari lahaa ayaa maanta ku dhintay waxaan see rumaysanahay in horta Soomaaliyadii isku jirtay waxay u kala bixi kartaa un laba qurah Soomaaliya iyo Soomaaliland qarannimaduna iyo reernimaduna waa laba waxoo kala duwan isirka cid waliba waxbay soo han kartaa oo kuwan hargeysa kuwa xarshi yaalla waxbay soo yihiin iyo kuwa gaashaalo yaallaba in siyaasadda iyo beelnimada la kala saaraabay arrinku ku ron yahay arrintan imika waxaad moodaa markii Puntland ay u aragtay in aanay si cunfi ah
خلاف كيجي الصومالية وده هي هو ذا جلين وحا إن موقتة إن هجامية دقمية ضدها يود ضدنا رئيس صالي أي مكا رئيس سناك صالي سناك بيره ده لكن كم ترى إن صومالية إن صومالية مركا إن سياسة دان وحن أمي سنة هاي وحي يود هي غير بوهد له أما غير صال يغير صومالي لأن إنتو ذا كله waxaa lagu dhameyn karaa wada hadal anigu taa in wada hadal lagu dhameyn karaan aaminsanahay mid kale ciidamada qaranka ee Soomaaliland inay sugaan amniga Soomaaliland waa wax loo baahan yahay amniga sugitaankiisuna waa khasab cidna taa laga bariimaayo laakiin cidii wax tabanaysa xaq waxay u leedahay in la dhageysto oo si nabadgelyo ah loo wada hadlo oo wanaag lagu dhameeyo wixii khilaaf ah ee ka jira dalka gudihiisa oo dhanba xisbiga saddexaad oo isaguna xisbiga mucaaridka ee kulmiye ayaanu xogayihiisa guud Keyse Xasan Ciige waxaan weydiiyey bal xisbigan sida ay u arkaan xaaladahaasi cusub ee dhaqdhaqaaqa shaqaaqada ee ka jiray magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay waxaanu xogayihu ku jawaabay sidan walaal waxaan u aragnaa in arrin ayaan darraa arrin foox ma aanu aragnaa in la daadiyo dhiig dad way noqonayaan hadda waxaynu isu diyaarinaynaa wax weyn waaba doorashadii kaadarkiiba gaba qaadashadii gabagaba joogta waxa aan u arinaa anagu inay tahay arrin uu la doonayo in lagu khalkhalgeliyo geedi socodka ama habsami socodka doorashada geediga lagu jiro sababtoo ah waqtigan imkaan joogna ee xasaasiga ah ee dadku ay isu diyaariyeen inay u hawlgalaan doorashada in la abuuro in xisad iyo xisad colaadeed iyo in dhibaato waxaan aragnaa inay tahay mid laga dambeeyo waxa ka yara yaab loo fajiciisa ah oo aan la yaabnay madaxweynaha dhawaa ku dhawaaqay in rayb caamka bulshada caalamku ay leedahay dad markii hore loo haystay arrimo argagixiso arrimo dileed in la hala siidaayo taasina waa deemid aanu qaadan karno maaha maanta caalamku wuxuu heshiis ka yahay mid kale oo heshiis ka yahay waxa weeye in la dagaalamo argagixisada meel loo soo jeesto taas waa arrin kale anagu waxaan u aragnaa in ay wada socdaan oo ay isku lug leeyihiin arrintaa madaxweynuhu leeyahay la siidaayo iyo arrintaa ka socota gobolada bariga oo ah in culays badan madaxweynaha lagu saarayo oo la leeyahay siida dadka ka soo jeeda gaar ahaan matalan haddii aan deegaankaas oo kale siida oo yaan la marinin heerkii sharciga la marinin isla mar ahaantana hala khalqal galiyo oo labada hal mideeyo dhaqdhaqaaqa ka socda imika bariga Buuhoodle iyo arrinta leeyahay siidaayo inay arrin isku lug leh oo socodina yihiin laga khalqalinayo doorashada saas aanu u aragnaa geesta kale waxaanu su'aaltaasi la mid ah weydiiyey doorashooyinka Soomaaliland waxaanu weydiiyey bal guddi doorasho ahaan iyagu sida ay u arkaan shaqooyinkaasi dhawaan ka soo cusboonaaday deegaanada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood ma wax saameyn ah ku leeyahay runtii oo shaqadii kalbixintu ma socoto hadii deegaanada tahay iyo hadii meelaha kale tahay wax saameyn ah ku leeyahay dad ee cabsi gelisay ka qaar ku laga yaabo doorashada hadii jir la sameeyo laakiin wax saameyn ah weyn ku leeyahay oo lama dareensana runtii kalbixintu sidoo kale socota caadiga ah way maasayhiin kuwaasi waxay ahaayeen su'aal isku mid oo aanu weydiinay saddexda xisbi siyaasadeed ee Soomaaliland su'aashaasina waxay ahayd bal sida uu xisbi waliba u arko shaqooyinka dhawaan ka dhacay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood xilligan oo doorashadii madaxtooyada ee Soomaaliland ay fooday nagu soo hayso iyadoo sidoo kale la gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland arrintaasi aanu weydiinay isla su'aashaasina sidaa daawanaysa inay ka jawaabeen daawadayaal adaba waxaan haatan ku soo celinayaa barnaamijka oo dib ugu celin doona xagga ay magaalada London gaar ahaan Cabdi Qadir Nadaara saaxiib waxaan ku leeyahay barnaamijku xaggaaga weeye aad baad u mahadsantiin khadar aad baad u mahadsantahay wuxuu inoo soo koobay khadar warbixinada ku saabsan xisbiyada siyaasadda ee guddiga commissionka ee ku wajahan qallaasii dhawaantan ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo deegaanka Wedwed hadalladii xisbiyada siyaasadda iyo guddiga commissionka ka soo baxay maxaad ka waran lahayd wasalaamati anigu waxaan jecelahay inaan uga jawaabo siyaasiyan sababtoo ah maxay nimankani waxay ahaayeen niman isla siyaasiyiin baatiin waxaan filayaa siyaasaddu wax qoora weeye oo la barto ama tababar la soo maro
siyaasadu waxa weeye hab ummada lagu hoggaamin karo aan waxaan u qabaa saddexdii su'aalood ee ku jira halkani wax siyaasad u qaldan waa inaanay ahayn sababtu waxa weeye haddii aan hadalkiisi soo qaato faysal faysal wuxuu ka hadlayay dad qaxootiya dad lacag la keeno wax saasoo kale ah asagu horta muxuu ahaa halbuu ka tegey may hadda isagiina lama joogo waan soo wada isagiina lama joogo laakiin fikrad ahaan isaga qudhadiisu waa reer yurubo waa finlandiiso intuu halkaa ka tegey ayuu qabtay hargeysa hargeysuu ka bilaabay fowdadan imika u wado laakiinse anaku haddii aanu nahay gobolka s s umaanaad tegin nimanka maraykanka uu sheegayo nimanka kale dadka raggan uu soo qaatay baa caabeynayo umay tegin inay dagaal ridaan iyo inay dagaal bilaabaane waxay u tegeen deegaankoogii inay habeeyaan oo dalkoogii iyo dadkooga wax u qabtaan sababtu waxa weeye khayraadku adduunku bixiyo ay ka soo qaataanay yidhaahdaan waxaanu siinaynaa gobolladaasi bariga waxaa lagu fiteeyaa hargeysa waxaa lagu isticmaalaa waddadii iyo iskuulkii laga samayn lahaa boorhoodle amba meel la mid a hargeysa iyo boorame iyo gebiley iyo burco iyo wixii la mid ah waxba kama qayb qabataan marka soomaalinimaduna macnahaasi waa ay ka duwan tahay siyaasaduna way ka duwan tahay marka waxaan oon lahaa waxaa dib ugu noqotaa marka ugu horeysa soomaaliya waxaa tiraahdaa nin weynaadan ka dhacay oo geed qolofa ka dhacday waxaan oon lahaa su-aalahaas oo kale markaaad ka jawaabaysiin si siyaasiyana uga jawaaba waxay ka dhigan tahay baan umalaynayaa su-aalahaasi inay ka dhigan yihiin tii uu shalay lahaay oo kale inanka adiis ku dhashay ayaa iga xigay inanka xamar ku dhashay taasoo kale baacabdi waa mahadsan tahay axmed su-aal baan ku weydiinayaa oo ku saabsan aragtidii ay bixiyeen xisbiyada siyaasadda ee somalilan magaalada laascaanood hadda jaamacad bay leedahay way wanaagsan tahay qofkii qof dilaa waa la dilayaa waa la xerayaa nidaam baa ka jira sidii ay markii hore ahayd ma ahan sidaa daraaddeed dad dhibaatooyin halkaa ka wada oo deganaanshiyaha u diidan dadka deegaankaas baa jira cabdulqaadir waxa weeye warkaad haysaa maaha war saxa waxa weeyaan horta doorashada tan laga hadlay annaga nama khusayso deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn ma khusayso kamana dhacso waxa weeyaan waxay khusaysaa burco hargeysa berbera gabiiley iyo intii kale qaadata laakiin sool iyo sanaag iyo cayn ma khusayso waxaana u sheegayaa dhaqaalaha ay lagu bixinayo doorashada ee lagaga qaatay dowladaha ajnabiga lagaga qaatay waxaan inaan lagu horumariyo hargeysa lagu horumariyo berbere lagu horumariyo hargeysa biyo ma leh berbere koronto ma leh ciidamada faraha badan ee loo soo dirayo ciidamada lacagta ku baxasa iyo qarash ku baxaya in hargeysa lagu horumariyo oo biyo loogu soo saaro oo berbere koronto lagu geliyo ma aha in lacagta dadka masaakiinta cashuurta laga qaado in wax aan jirin oo aan suurtoobayn oo mala awaala iyo wax khayaalaya in maalin walba la yidhaahdo lagu dadweynaha noloshooda inay kaga shaqeeyaan oo social service uga shaqeeyaan oo hargeysa kaga shaqeeyaan oo berbere kaga shaqeeyaan ee ma aha inay dad aan rabin ay la soo doontaan oo ay yidhaahdeen malaayiin baanu ku kharash garaynayna waxa weeye dadka kan ku nool sool sanaag iyo cayn waxaan maqli jiray maamaa waqooyigaa laga yiqiin oo odhan jirtay berbera wax go' lagu qaado ka weyn laascaanood wax go' lagu qaado ka weyn waxa weeye meeshaas waxa weeye ma inay doorasho iyo waxa annaga waxba nagama quseeyaan annagu waxa weeye dad soomaaliyeed oo nabad raba ayaanu nahay dhulkooda dhisanaya dhulkooda u tashanaya dhulkooda ku noolaanaya baanu nahay ee man dad wax khayaaliya in dadka eema cadaalad daraa lala soo doonto raalli kamani waa tahay cabdi axmed somalilan waxay ku doodaysaa xuduuddii ingiriiska waagii uu gumaysan jiray oo ay xorriyadda ka qaadatay 1960-kii inay xaq u leedahay inay maamusho marka adiguna waxaad sheegtay s s inay doonayso burco agteeda inay xuduudda ka samaysato marka ay maamul samaysato taasoo lama dhihi karo waxay keenaysaa colaadda iyo dhibaatada taagan inay sii socoto waxaan u qabayaan waxba keenayn horta marka ugu horeysa ninka siyaasiga ele waxaan gaadhayaa ingiriisku halku joogay xuduud ingiriiska iyo talyaaniga u dhexeeya maba jiro
marka ugu horeysa horta xuduudadan soo barto haye mar labaad soo jirin Somaliland iyo Soomaaliya soo xuduud ma jirin waag ingiriiska xurriyadu bixiyay oo Soomaaliland ay xurriyada qaadatay dowlad markay noqotay soo xuduud ma jirin ay leedahay ma xuduud ma jirin waxa jirtay meel xagaaf oo yar oo labada ilaaliye iska joog jireen xagee ahayd meeshaas ayaga sheegi doona imi halkan uga ma sheegino ayaga sheegi doona laakiin horta xuduudka annagu ingiriisku markuu yimid meesha lamaana saaxan treatment laakiin dadka degan oo qoyiga oo dhan way la saaxdeen annagu markiiba waxaan ku bilownay inaanu iyaga ka ilaalino gaalnimada iyo diin la'aanta oonu barno dowladnimada iyo dimuqraadiyadu waxay tahay oo ingiriiska dagaal baan ku qaadnay saxiixa qur-aan ee ingiriiska la samaysanay waxay ahayd dagaalkii markii aanu kala joogsanay 1921 sagaal iyo toban iyo kow iyo labaatankii waqtigaasi ina cabdilla xasanna ay daraawiishtuna yaro leecday dagaal nabadgelyo aynanu kala seexanay taasi wa markaa waxa ku saaleynaysaa Somali land protectorate ayaa Italy land inaanay lahayn wax yaalo xuduuda markaa wax xuduuda horta meesha jira ma jiro annaka iyo Soomaaliland waxaan isku ahayn laba dal laba xuduud oo hartiya magaalada Garoowe la yiraah magaaladaasi dhabaatan halkan uu ka cabi jiray ciise maxamuud halkan uu ka cabi jiray waxaa la yiraahdo dhexeeya ma jiray taasi markaa waxay keentay ingiriiskii la yiraahdo nimaba sameyn kartidba ingiriiskiina markaasi faruq ka qaaday marka wuxuu leeyahay ma jiraane iyagu hortaa soo bartaan xuduudka ku ahaa waa loo sheegay aad iyo aad baad umaadsan tahay daawadayaal markan waxaan tagaynaa magaalada Muqdisho wariyeena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku meel gaarka ee Soomaaliya kuwaasi oo dhawaan shir jaraa'id qabtay kana hadlay xiisadaha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Cabdulle adiga waa aad baad umaadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara sida aad la socotaba dhawaanaha waxa ay qallaasooyin ka dhacayeen gobolada la isku yiraahdo SSC marka la soo gaabiyo oo ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn halkaas oo rabshado ka dhacay isku bedelay gacan ka hadal iyo dagaalo ay qayb ka qaateen ciidamada Itoobiya waxaana qiyaastii ku geeriyootay ilaa iyo 18 ruux oo shacab iyo ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya oo la sheegay inay yara ku dhawaayeen ilaa iyo 18 ka mid ah ciidamada Itoobiya waxaana arrimahaasi ka hadlay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ku meel gaarka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn kuwaasi oo arrimahaasi si weyn kaga hadlay isla markaana la hadlay Soomaaliland dowladda ku meel gaarka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxaana ugu horeyn akoor maray xildhibaan Axmed Cabdi Xuseen oo ah nidaamiyaha baarlamaanka oo loo yaqaan Axmed Saakin waxa uu hadaladiisii ku bilaabay sida tan laakiin maamulka gacan ku haynta magaalada Lascaanood oo xudun u ah gobollada aan sheegay Soomaaliland baa joogta ilaa maanta iyo maalintii ay soo galeen barakac iyo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur baa ka socday maantana dagaalkii si toosa ayuu u qarxay waxa aanu leenahay ciidamadaasi ha ka baxeen ee gobollada laba sababood baanuna u samaynaynaa sida aan u leenahay u sababaynaynaa marka koowaad Soomaaliya inay kala go'do oo ay maxay gurada Soomaaliland sida ay isku magacaabeen jamhuuriyad gaar ah yihiin dadka dhulka degani ma ogola mana aqoonsana Soomaaliyana ma rabto laysna khasbi maayo marka xiga qoladan maamulka Soomaaliland ayagu waxay dowladda Soomaaliya kula diriireen diidma ay diideen ee 30 sano ka hor ma suurtagelaysa marka inay maanta yidhaahdaan anaguna khasab baanu dad isku raacinaynaa oo Soomaaliya ku kala jarayna sidoo kale xildhibaan Daahir Muuse Ciire oo isna ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolladaasi ayaa waxa uu sheegay in dagaalo waqtigan dhaca aysan natiijo lahayn balse loo baahan yahay in dalka Soomaaliya xaaladdiisa nabad lagu dadaalo waxa uuna ka hadlay sidoo kale arrimaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ay qaybta ku lahaayeen ee deegaanadaasi ka dhacay sida aad ogtihiin dadka kasoo jeeda ama degan gobolladaasi waa dad aad u nabad jecel waa dad Soomaalinimada ku dhaarta waa dad calanka Soomaaliyeed ilaaliya waa dad in ay Soomaaliya ay googo'do aan ogolayn marnaba marka dagaalka hadda ka socda waxaa lagu soo qaaday dad u shaqeynaya gumaysiga reer galbeedka oo doonaya in uu Soomaaliya qaybiyo
شعب ويمها كسر تشيلة فقدر إيو أوضل إيو وقوي كالبير وحان أقول باقينا نحي أي قبل داس كقري إن أي ورحال الخدونان لكن أي انحبت خدونين محايير حبادو حال مكين تو حال كأي فريسة ما أي وحايا اللي قطعت على السامة دولة ugu dambeyntiina xildhibaan saleebaan maxamed ibraahim oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa baaqyo u jeediyey dhinacyadii uu quseeyey dagaaladaasi isagoona sheegay in loo baahan yahay in xaalad walba oo dalka soomaaliya nabad lagu soo dabaalo dadka deegaanka degini inay aayahooda iyo dadnimadooda ay ka tashadaan ayaa la doonayaa, nabadoodana ka tashadaan. Shalay ku hodda waxay ka dhacay dhibaato yar ma yahayn, iyo barakic iyo mashaakilkii. Intaas ayaa dadka waayo arrimo ugu fara. Waxaan leeyahay aayihiina ka tashada dad soomaaliyeed baa tihiin, dhibaatada soomaaliya way wada dishay. Meel walbana waad aragteen barbarka iyo barakaca iyo halaagga ka taagan. Jiilka soo kacay iyo ummadda soo kacaysa habaabiinana waan leeyahay. waxa dhammaanaya waa dad soomaaliyeed, waxa la dilaya waa dad soomaaliyeed, waxa isdilaya waa dad soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa maamulada meesha ka jira in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda, dalka iyo dadka. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka mid a baarlamaanka ku-meel-gaarka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Saraag iyo Cayn, kana hadlayay dhacdadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, barnaamijka Xogwaran. Markana dib idin ku celiyo Cabdiqaadir Maxamed Cashar Madaara. Cabdiqaadir, adiga la wasaa. mahadsaned cabdiqaadir cumar cabdulle. gabagabadii ayaan maraynaa. waxaan jeclahay cabdi axmed iyo axmed sancadba inaan min hal su-aal weydiiyo. rag odayaala baa tihiin, waayo aragga muddo soo joogay, maamul ku jiray, shaqo badan soo qabtay. waxa aanu ka hadlayno caawo dhan waxay ahaayeen waxbaan xoraynaynaa, dadkan waa dagaal bay gelayaan, maamul baa la samaynayaa, howl baa lagu jiraa. sidee iyadoon wax dagaala dhicin loo wada hadli karaa arrinkan wada hadal loogu dhamayn karaa, maadaama ay yihiin dadku dad ehela, wada dhashay, isku dhex jira, muddo wada deganaa, ilaa hadda wada degan, dad isku dhex jira ay yihiin. marka hadda haddii colaad ay sii bilaabato, miyaanay ahayn mid dhibaato hor la keeni karta? marka sidee loogu hortagi karaa colaad dambe oo dhacda? sideese xal lagu keeni karaa oo dhinacyada oo dhan ay ku qanci karaan sidaa ay kula tahay? waxa weeyaan horta midda ugu horeysa, marka qofka isaga lagu soo duulo oo gurigiisa lagu soo duulo oo gurigiisa loogu soo galo, dee waxa weeyaan diinteennaaba farasa qofku difaac nafsi inuu isagu isdifaaco. waxa weeye dadka deegaankaasi dad iyagu cidna may doonan waa lasoo doontay oo dhib baa lala soo doontay. waxa weeyaan dad nabad jecel weeye, dad iska degan weeye, dad soomaalinimadoodu ay boqolkiiba boqol tahay weeyaan. waxa weeye waa lagu soo duulay, dhib baa loo keenay. waxa weeye shuruudda koowaad in looga baxo, dhulkooda looga baxo. annagu colaad iyo dagaal waa haddii laguu kalifo waa dee samaynaysa, laakiin haddaa laguu kalifin oo dhulkaaga lagaaga baxo, annagu waxa weeyaan ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaanu jecel lahay inaan isugu keenno Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad nabaddii ummadda soomaaliyeed halkaa inay ka unkunto oo halkaa bilow ka noqoto ayaanu rabnaa. annagu waxaanu rabnaa dad maanta burburka Soomaaliya ku dhacay, qaxa ku dhacay, dadka hadda maaragtay ka faa'iidaysanaya ee doonaya inay burbur kale iyo qax kale iyo dhibaato kale ay abuuraan, annagu waanu kasoo horjeednaa, waana diidanahay dadkaana in ummadda soomaaliyeed nala aragto ayaanu doonanaa, oo ay ummadda soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato oo loo sheego la yidhaahdo war gardarrada ka daaya, dadka ummadda gardarrada ka daaya oo dadka dhulkooda uga baxa
oo dadkan waa dad qaran oo jira oo umada Soomaaliyeed u soo halgamay oo xornimada u soo halgamay oo diinta u soo halgamay oo maanta umada Soomaaliyeed waxa weeye dadkii 100 kun oo qof ayaa uga dhintay gobolada Sool Sanaag iyo Ayn Daraawish si ay ula dagaalamaan inaan Soomaaliya wixii missionaryski loo soo waday ka hor istaagay oo aan Soomaaliya maanta ay noqon lahayd sida Uganda oo kale ay noqon lahayd ay noqon lahayd dad 180 ama 70 ay kristaan noqon lahayd dadka dhiggooda u daadiyay dadkaas weey maanta Axmed waa maadsantahay Cabdi Axmed dagaal meel hadaynu iska dhigno sidee xal kale oo wada hadal lagu furi karaa aragtidaada oo loogu hortagi karaa alaab dambe iyo dhibaato dambe oo halka ka dhacda een masnadaara horta waa maadsantahay haye horta waxa la eegaa mudduciga iyo mudacaleeyga ayaa la kala eegaa arintu say u taalo qofka kaas horjeeda iyo adiga kaas horjeeda politically ayaa lagu sameeyaa political analysis oo la eegaa hadba soo furantahay waxa u dhageysanay saddexda nin ee xisbiga ah ee midna uu dalka xukumo labana jecel yihiin inay ku guuleystaan oo xukumaan ra'yigooda baynu arkinay waxa isku hay anuu waxaan haystaa jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay tahay from ras kaboni ila ras casir ila yisila isla wax isku haysta inuu yahay dowlad odan kuna dowlad baa lahay oo qaran baa laalaya waxba laalaya ana qaran iyo dowladda midnaba uma haysto marka waa kala haab waxa meesha jooga marka horta marka ugu horeysa dowladnimo iyo waxbaan ay halkaas ka dhigo markuu iska dhigo uu igu yimaado reero wada degan meesha oo berigii burca lagu shariisteeday oo kale isagoo reera ayaa anigoo reera aan isku nimaadno waan wada hadli karnaa ta labaad 2002 ayaa garaadkayga guuda dhawaa ku jeediyey garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yiri isimada waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi iskaga baxaan shirna aynu isku nimaadno sidii dalka looga bixi lahaa inaan kooda hadalno haddii kale talada waxaan ku wareysin doonaa dhalinyarada noo soo dirteene anaku ha dhalinyarada iyada oto marka ugu horeysa la sii daro geesahaan geesa nasiib wanaagsanaan dagaalada dhacaya waa nasiib daro laakiin wanaags nasiib wanaagsanaan ahaan dhalinyarada iyadii baan u dhiibnay maanta taladii haddii ay garan waayaan ayagaa la dheel garayn doonaa meesha taalla sheekada meesha taalla waxa weeye ayagaa xaaladda la eegi doonaa oo marka aanba dagaal bay ku dhammayn doonaan baynaba geliyo ayagana arintiisa gacantaaya Cabdi Axmed Aadan oo ah gudoomiyaha SSC jaaliyadda waddanka Britain aad buu u mahadsan yahay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Axmed Saleebaan Sancad oo isna ka mid ah SSC barnaamijka istuudiyaha ila fadhiyay labaduba aad baan uga mahadcelinayaa sida ay barnaamijka inoogala soo qayb galeen waxaan si gaara u jecelahay inaan ugu mahadceliyo wariyayaasheena oo runtii hawl badan ka soo qabtay barnaamijka igalana shaqeeyay hawlo badanna ka soo qabtay gudaha dalka hadday tahay Somaliland iyo Puntland iyo Buurhoodle meesha dhibaatadu ay ka jirtay intaba waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa wariyaheena magaalada Hargeysa Khadar Maxamed Cakule wariyaheena Puntland Nuux Muuse Birjeeb wariyaheena magaalada Buurhoodle Cabdiraxmaan Soomaali iyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo dhamaantood barnaamijka xog waran igala qayb galay waa Cabduqaadir Umar Cabdulle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii iyaguna wariyayaasheena ay wareysiyada siiyay ee ka ogolaaday barnaamijkan xog waran inay ka qayb qaataan barnaamijkan waa barnaamij looga hadlo hadba waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka soo kordha Soomaaliya Somaliland iyo waliba Djibouti iyo meel kasta oo ay Soomaalidu degan tahay intaba barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabduqaadir Nadaara ah qaybta farsamada waxaa gacan weyn ka geystay barnaamijka Maxamed Biibaaye iyo Nabiil iyo Cabdalla anigoo Cabduqaadir Nadaara waa idinla socodsiinayay inta aan mar kale barnaamijka la mid ah waa xog waran aan ku kulmi doono toddobaadyada soo socda waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan sidaas iyo nabadgelyo.